magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay wafdigan uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wafdigan ayaa isugu jiray wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa labada gole ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Intaasi kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa loo galbiyey halkii uu ka degi lahaa magaalada, kulamo kala duwan halkaasi uu kula qaadanayo madaxda dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo ugu horreeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. ma tiidin marti meel dheer ka timid gurigiinnii baad ka timaadeen gurigiinnii baad timaadeen kusoo dhawaada waxaan aad u faraxsanahay roobnihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda markaa taa laftikeedu waa abshir aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan raggii ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daabin doona haddii lahayna markaa madaxda ra'iisul wasaare kusoo dhawo Kismaayo kusoo dhawo xarunta Jubbaland aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta loo timaadaan iyadoo weliba waqti waddanku doorasho iyo siyaasad iyo kambayn iyo culaysyo badan lagu jiro waan dareemi karaya in badan oo ka mid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aad usii fiican tahay markaa soo dhow aad baanan kuu mahadcelinayaa booqashadan. dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ay maamulkaasi gaar ahaan magaalada Kismaayo ugu sameeyeen shacabka Jubbaland. Kismaayo waa magaaladaydii Muqdisho ayaan ka yimid, magaaladaydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen. qorshaha tegitaanka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigan uu hoggaaminayo ayaa ah la qaadashada kulamo kala duwan ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka Jubbaland, iyo qaybaha kala duwan ee bulshooyinka Soomaaliyeed. Kulamadaasi oo la filayo in looga hadlo xaaladda doorashooyinka dalka oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Guxur, Baynta City.